halkan waa jannaalka Rafiiqan Macruuf. Subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaal walbo aan soo gelinno. Taaba calaamadda gambaleelka si aad u ogaatid. Adduun hawli kama dhammaato, la yaabka dunidina waa mid isdaba joogo. Mar walba marka ka dambayso waxaad arkaysaa wax kaa sii yaabiyo. Awood oo idil waxay u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa ninka ugu gaaban ee dunida iyo naagta ugu gaaban dunida. Naagta ugu gaaban dunida waa Joorta Amke. Waxay dhalatay 16-kii Diseembar sanadkii 1993-kii, waxayna u dhalatay dalka Indiya. Dhererkeeda waxaa lagu qiyaasaa 60 cm ama 24.7 inji. Waxay imaaday magaalada London ee dalka Ingiriiska si ay halkan ugu soo bandhigtay rikoorka naagta ugu gaaban ee dunida inay iyada tahay. Ninka ugu gaaban ee dunida waa Jendra Bahandu Gandhi. Waxa uu dhashay dalka Nepal. Wuxuu dhashay 30 November 1939. Waxaana dhererkiisa lagu qiyaasaa 4 cm ama 21.5 inji. Wuxuuna noqday ninka ugu gaaban ee dunida, taasoo takhaatiirta ay sheegeen. Bugga hortiina ka muuqdo waa bugga lagu qoro ama lagu kaydiyo dadka ugu gaagaaban ee dunida iyo inta dhererkooda uu gaarayo mid walba.